ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilaabay hawlgallada ay ku qabqabanayaan gaadiidka basaska ee aan fulinin baaqi ay hore u soo jeedisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland ee ku aadanaa dhimista xawaaraha gaadiidka basaska ee dadweynaha qaada ee u kala goosha gobollada kala duwan ee Soomaaliland ciidamada nabadgelyada waddooyinka Soomaaliland oo kaashanaya mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland ayaa hawlgal ka furiyay kantaroolada bariga iyo galbeedka ee magaalada Hargeysa taliyaha guud ee ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Soomaaliland Maxamed Ciige iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada nabadgelyada waddooyinka Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgalkaasi ay bilaabeen. Anagu ciidanka bilis ahaan waxaanu fulinaynaa amarkii maamulka dawladda ka soo baxay. Shirkadaha bacadka wadaya, shirkadaha muxuu ahaa dadweynaha ee hore loo cilaamiyay, dee ha ka daayaan oo ha qaataan wixii sharci ah, booyadaha oo iyaguna ugu dambeeya iska rogooyinka. ana waxaan leenahay wixii shuruucdu tanaysay xirka khilaafa waanu qaban doonaa. Waxaan kaloon sheegaynaa oo dadka u cilaaminaynaa baabuurta jaadka iyo booyadaha iska rogooyinka, kuwaasna waxaa loo qabtay lixdan maalmood. Lixdan kaan maalmood wixii ka dambeeya hadday soo qaadan waayaan wixii sharcigu waafsan baa laga qaadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxa aan dadweynaha u sheegaya, haddii arrintaasi ay khalkhal geliyaan darawaliintu, qalabka haddii ay khalkhal geliyaan inta laba sharci laga qaado. Waxaanu kula shaqaynaynaa wasaaradda ay qasabna tahay inaan kula shaqayno siyaasadeeda iyo hawlaheeda. Anta waxaan u soo baxnay si aan u dhimi lahayn, si aan uga jeegaran lahayn xawaaraha gaadiidka cidda qaadatay sida u isticmaalaan. Agaasimaha waaxda buugaagta iyo liisamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyay hawlgalladan ay saaka bilaabeen. Inta waxaan fulinaynaa uun waxaan jagaraynaynaa inay amaradii fuleen in lagu wada xidhay gaadiidkii shirkadaha kala duwan ee rakaabka qaada ee waddanka. Waxaana la hubinayaa gaadiidka iska furay, gaadiidka aan maxaa la dhahdaa aan weli isku xidhin iyo kuwa iska furay labadaba, waxayna mutaysan doonaan ganaax waayo waqtiga la siiyey oo ku sinaa muddo maxaa la dhahay 3 bilood ah. Sidoo kale tani waxay uun daba socotaa waxa weeyaan sidii loo yareyn lahaa shilalka khasaaraha ba'an geysta ee ka dhaca dalka. Sida saakaalka ku arkaysaan, shaqadu way socotaa, Boorimana way ku socotaa, Hargeysana way ku socotaa. Shirkaddii muddadii aanu TV-ga kala hadlaynay, aanu waraaqaha xarumahooga geynaynay, heshiiskii aan gelin amba qalabkii wareegisanaysay, maanta waxay ciidanka taraafigu ee nabadgelyada waddooyinku ay ka qaadayaan tallaabo sharciga waafaqsan. Dadweynaha rakaabka ah ee saarnaa gawaadhida basaska ee hawlgalka lagu fuliyay iyo sidoo kale qaar ka mid a darawallada basaska hawlgalkani lagu fuliyay ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay nidaamka lagu dhimaayo xawaaraha basaska. Star waa shirkaddii ugu horreysay ee bilowdo amarka dowladda qaadata, waana hididiilo ay dowladdan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo kordhiyey weeye, waana uu ku mahadsanyahay in xarumaha iyo xafiisyadaha wakiiladu leeyihiin ajansiyadu inay ku soo ay ugu yimaadaan oo ay ku kontroolaan. Laakiin maaha in waddooyinka dadkoo maraya lagu xabisa lagu hor joogsado saacadana lagu hayo, waayo dadku shaqooyin bay leeyihiin. Ka duwan qaabkan in waddooyinka laysu taaga dadka maaha. Waa muhiimad weyn oo dad badan baa ku dhintay shilal baabuur oo aada u fara badan inta gobollada baabuurta u kala baxdo dhan. Marka haddaba waa wax aada loogu baahan yahay, waayo waxaa jirta gawaadhi ku socota xawli sida kuwa qaadka qaada, sida kuwa booyadahan waaweyn ee shidaalka. Marka in la xadido oo shilka la yareeyo muhiimadeedu aad bay macnaha aan u siinaynaa. Xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star TV Hargeysa.